waxaa xariiqa ah oo alla ogyahay in qabiil maanta meesha aan joogno uuna dhigay qabiilna aan wax lagu naga karin, qabiilna uuna qaran naga karin. Saa darteed waxaan ka rajaynayaa ummadda soomaalid meel kastay joogto in si walaaltinimo oo wadajira ay ugu buunjataan sidii dib loogu soo celin lahay karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliya. Siyaasadnimana noogu jiro, anigu siyaasi waa ahay laakiin miyi hadda siyaasi miyi, maskiin gurigiisa joogaana aniga, laakiin hal walxaadaan rabaa aniga oo qofka aan ka waayo aan la dagaalamaayo, dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya, caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay wilixa badda kama baxsana. Warku inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeel dowladda maanta joogta hal walxaadaan leehay, hal walxaadaan leehay. Anigu waxaan tegay hadda ka hor, waxaan tegay walow waa warkaas aan xoogaa ma tiraa ma iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegay hadda ka hor Jabuuti aan tegay, doorashadii 2000 ayaan tegay, aan ka qayb galay. Ilaahay amarkiis madaxweynaha Jabuuti wuxuu joogay, muxuu ahaay macal, waxa uu joogay UN-ka uu joogay isagoo raadinaya inuu gogol u dhigo Soomaali. Aniguna waxaan joogay Qaahira iyo muxuu ahaa Riyaad aan joogay. Anna waxaan raadinaa in shir weyne qaran la qabto oo Soomaaliyeed laguna qabto Jabuuti, Jabuutina lagu qabto. Dadku waa ila yaabeen oo Jabuuti, dadku aan u tegay Masar iyo Sacuudiga, waxayna waa dowlo aan beesa haysa, waa dowlo saasa, waa dowlo saasa, waa dowlo saasa. Sead u dhahaysaa shir Soomaali ha qabtaan. Waxaan ku iri shirarkii la qaban jiray oo Nairobi lagu qaban jiray oo Ethiopia lagu qaban jiray oo meel kale laga qabay, shir Soomaali ma ahayde, shir ajnabiya u ahay. Waxaan rabnaa inaan qabarno shir Soomaali, aan rabnaa inaan qabarno shir Soomaali. Muxuu yahay shir Soomaali? Waa mid socon kara 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood socon kara. Dowladda kaliya oo dulqaadan kartana waa Jabuuti. Sidaasaa lagu qabtay jirka. Iyagaa lacagta bixiyey, way garaabsanay lacagta iyagaa bixiyey oo lagu qabanayay shirka. Markaan meesha tegay, waxaan u tegay meesha aan tegay iyo saan ugu talagalay, wax ka duwanaan ugu tegay, wax u duwanaan uga tegay. Waxaan mar waxaan idhi waaya, waxaad u timid maahan meeshaad, ma yaallo gogol Soomaaliya ma taallo, waa muuqataa Cali oo ma ka tagtaa. Waxaan isgarab dhigay marka, ma ka tagtaa oo ma tagtaa oo shirku ma burburaa, mase waa iska, waxaa sibirka waa liqdaa oo wax allaale wixii Soomaali uga soo baxaan oo uga soo baxaane shirku ha qabsoomo. Sibirkii aan qaatay, sibirkii aan qaatay ee wax la fiiri karo amba la dhegaysan karo amba la qaadan karo ma ahayn shirkaas. Sibirkii aan qaatay waxa loo baahayaa marka dowladda maanta jirta mandeeday leedahay waa 4 sano, kuwii kasii horreeyay afar sano ay lahaayeen. Nin walba intii kartidiisu ahayd iyo awooddiisu ahayd oo aqoontiisu ahayd oo meel soo gaarsiiyey. Ninka maanta haya Cabdullaahi ow waa soo dadaashay, waxbaad qabatay, meel baad joogtaa, xuduudiyaad joogtaa, waxaad yeeshaa hadday darajo leedahay kursi, hadduu darajo leeyahay waa aragtay, hadduu jinna lagu kasbadana muddo aad ku kasabto waa joogtay, haddaad naar ku kasbadana muddo aad ku kasbato waa joogtay. Sideerana ninkii xukun u ordaya waa nin naar u ordaya, waay nin xukun u ordaya, haddaad aragtiin naar u rabaa, ma rabiyo wax kale, naar u rabaa. Waa farakutiris, in farakutiris a ilaahay ka badbaadiya, in farakutiris a ilaahay ka badbaadiya. Waxaan kula talinaynaa doorashadaasu waa inay ku dhacdaa waqtigii constitutionka uu sheegay ay dhacday, waa inuu ku dhacaa.
عد يليسا عد يليسا الصومالية عد صومالية هو يليسا إن ديبلورد يقو معه هاي شركة دورة شدة مجرى هذا كوكا باتو وأكو حسبي هينا وأكو قدرين هينا هذا تصور نقطة وأكو قدرين هينا هذا لعذة وأكو قدرين هينا متحوين هينا هرات هاي كرسي هو كعينا لكن سوماليا أكو جامين دجال سكوي أو دمبو أكو جامين وسلام.